بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما أنت تاريخه تاي بيش جنايو طبعاً كده لابد أكون إلى بعدين وحربنا إنا نلوي داقنا دمان أمد الصوماليات قراهان بلشوين تريد قل مدوك إن شقدي يو هوليه مامول ودسيدة يو دبقليدة مامول قبلة في قل مدوك وصوب مرتي استابس أما qaybka la gidisan oo dhamaantood muhiim aha ay meel kala oo muhiim maanta ay ka tilaabsatay taas oo ah inaan maanta soo xulnay qaar kamid ah ama intii badnayd xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug kuwaas oo muddo xileedkooda uu noqon doono laga bilaabo maalinta la ansixiyo ilaa 4 sano oo soo socota hadii Alla idmo sida aad la socotaan dhismahan iyo dib u yeelidda dowlad goboleedka galmudug wuxuu soo maray marxalad kala gidisan waxaana soo galay waqti iyo fikir iyo isku soo jiidis iyo isku soo dhaweyn iyo isku keenid ay sameeyeen dhinacyada kala gidisan heshiiska ku ah dowlad goboleedka galmudug waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa oo mahadnaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya dhamaanteed qaybtii lixaad kale ay ka qaadatay in arrimahaasu ay dib u dhismo maamul goboleedka galmudug waxaan kala mahad celinaynaa saamilayda siyaasadeed iyo cid kasta oo reer galmudug ah iyo bulshada caalamkaba oo qayb ka qaatay ayaguna in arrimaha la isku soo jiijido la isku soo dhaweeyo lana dhiso galmudug loo dhan yahay la iska wada dhaxarko loo siman yahay la wada la xawsanayo ama nin walba uu dareemayo inuu asaguna qayb ka yahay mahadnaqdaas ka bacdi waxaan leeyahay ummadda reer galmudug maanta waxaad haysataan unugii aasaaska u ahaa dowlad goboleedka galmudug waan dareemaynaa inuu ahaa ay ahayd shaqo culus waan dareemaynaa inay ahayd shaqo aad iyo aad loogu kala aragti gudisnaa waayo dadka oo tartanku ka dhexeeyey ama waada rabay xilka way badnaayeen waxa la raadiyeynana way yaraayeen waan hubaa inaan cid walba aysan sida ay rabtay wada helin laakiin annagu waxaan isku daynay in aan ku dadaalno intii karaankeenna ahay inay noqdaan kuwii ugu mudnaa baarlamaanka labaad ee galmudug waxaan isku dayna inta tabarnada inaan cadaalad u sameyno ummadda reer galmudug waxaan rajaynayaa in maaragtay lagu wada qanco haddii Alla idmo halkaasna aan ku soo xirno haddii Alla idmo in baarlamaanka labaad ee galmudug oo unugii ugu horreeyay ee dowlad goboleedka galmudug ah maanta aan fadhiisinay inta yar ee ka dhiman xubnaha dowlad goboleedka galmudugna waxaan rajaynaynaa inaan ku soo dhameystirno sida ugu dhaqsiyada badan ayaguna ay sii galaan waajibaadkooda kale ee u yaalla oo ay soo dhammaystiraan dowlad goboleedka galmudug dhammaanteed waan u mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidii aan isku wada dul qaadanay sidii aan isku wada dhimbinay iyo sidii aan soo wada shaqaynay waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah